بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد وغورين وحن شعبان رئيس سومالان كل يهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتك كديب وحن مر لبعض وغهم بليننا ما أنت من أصول داس يقول استاك سومالان وما أنت كوب بيقنيت ورمتي تدال بدن إيو محاكم هذا الحس ونكسن وقدعي إنكو وقتي نقول inaynu muujino qarinimadeenna iyo xoriyadeenna iyo madaxbanaanida dalka Soomaaliland ee runtii caddaynaysa ka go'anta shacbiga reer Soomaaliland si ay maanta isugu soo baxeen iyo sida ay u dadaaleen inay maaragtay muujiyaan wadaniyadooda iyo goonistaagooda. Waan ku hambalyeynayaa. Haddaan dib ugu soo maro su-aashaas sharciga aad weydiisay, waxaa ka warqabtaan ilaa shalay inaanu iclaamka gelinay ama maxaan ku nahday hadata wargeysyada iyo TV-yada iyo idaacadaha inaanu gelinay codsi aan ku codsanayno shacbiga reer Soomaaliland ee muslimka ah in ay inoo ilaaliyaan bisha Ramadaan oo la filayay caawa inay bilato. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda warka soo gaadhay oo rasmi ah oo inaga soo gaadhay gobollada dalka inay arkeen bishii Ramadaan ma jirto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ula soconnay oo si dhow ula soconnay gobolka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta oo aan jaarka nahay, iyaguna ilaa imika waxay iclaamiyeen inaan bishii arag oon la arkaraynin. Sidaa darteed dhulkeenu meel badan roobna ka da-da-ayay ee daruuriya caaga jiray aada baan ugu dadaalay. Waxaan maaragtay ka codsanay dadweynaha inay aada u ilaaliyaan meel kastoona joogana laga arki waayo. Sidaa darteed waxa aynu qaadanaynaa qowlkii Rasuulka Suuban sallallahu calayhi wasalam ee uu yiri nebigu sallallahu calayhi wasalam suumuu liruyatihi wa afturuu liruyatihi fain ghumma calaykum faakmiluu cidda shacbaana 30 yowman. Xayskaas oo runtii xays aada iyo aad runtii muctamad u ah maqleega madhabta aynu haysanno ee shaaficiyada iyo guud ahaanba maxaan ku lahay madaxda muslimiinta ee ahlu sunna waljamaaca si ay ictiqaadsan yihiin in bisha aragtina lagu afur lagu soomo oo rabadaan marka la arko la soomo, aragtina lagu afuro oo shawaal marka la arko bisha soo furna la afuro oo la ciido. Haddii la waayo nabigu yihi oo daruurika iska idinkaga gudbamaan ama caad ama wax la jira faakmiluu cidda shacbaana 30 bisha shacbaana 30 dhammaystira. Sidaa darteed maanta 9 bay waa ahayd caawana waa inoo soddon kamid buuxina shacbaan. Habeen dambe oo khamiis ah ayay inoo bilaabaysa bishii Ramadaan inoo bilaabaysa. Ilaahay waxaan khabar ilaahay nabadgalnimo u gaarsiiyo, ilaahay subxaana watacaala caafimaad nuu gaarsiiyo, ilaahay waxaan u disanaya subxaana watacaala in ilaahay dhibaatada ee muslimiinta haysata meel kasta ka haysata in ilaahay ka dulqaado. Fadliga ilaahay subxaana watacaala iyo weynaantiisa iyo maxaan ku lahaa qiimihiisa aan ku baryayna alle subxaana watacaala inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaageeda, inaga dhowro shaydaanka iyo shirkiisa iyo dhibtiisa, ilaahay naga dhowro. Ilaahayna subxaana watacaala bashbashe iyo barwaaqo in dhaxal siiyo. Ayaan weydiisanaynaa qofka bisha Ramadaan soo gaadhay walaalayaal, waxaan aqoonsaa bishii qiimaha badnayd oo runtii qofka soo gaadha uu nin ayaan badan yahay. Waxaan dhammaan isu dardaarmaynaa alla ka cabsiga iyo in ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaano, inaynu soonkana ilaashanno, inaynu maxaan ku lahay caruurteena iyo dadkeena waayeelka iyo wixii wax soomi karayaba inuu lagula dagaalo soonka. Ayaan insha allahu tacaala idinkula dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo ummad soo jecel oo muslimiina oo xaqa ku walaalowda, samahana isla jecel, nabadgelyadana jecel. Waxaan ugu dambeyntii halkan baaq uga dirayaa bulshadeenna yacni runtii gacanka hadal ku dhex maray ee isku haysa gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamada weyn iyo nawaaxigiisa oo maanta si fiican ciidamadu uga howlgaleen, oo iyagana runtii aan uga mahadnaqayno howlgalka fiican ay galeen ee ahayd inay xoog ku kala joojiyaan wixii qorista ay qabtaan, wixii gacan ku dhigla ah ee la og yahayna ay dabagalaan. Inagu taa ugu hambalyeynayna dadweynaha soo dhaweynayna uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadana mar dambe haysu la tegina, dhiigga islaamku waa xaaraan, ma banaana, waa xurmaysan yahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ogola inaynu dhiiggeena daadinno oo aynu isdilno oo aynu ku dhacno
محان قلنا هاي جريمة داس أما الدنب ياس هلستا إلهي سبحانه وتعالى وقول أبويا بوهاي إن جهنم كواريو قفك عنكو ديقلاها أغان يولكع قف مؤمن أدلة يولكع أدلة تاروح الله نهو الليال كوان توبة إلهي نقول نقضى باقا إيو محان قلنا هاي وانا رغاتا إشاء رمضان حرمدين نورا إذا كنا إيش حرمية أو إيش نورا إلهي نحو ودسان إلهي سبحانه وتعالى وحين قد انتهينا إن إلهي سمري إيمان نغسيه إنت إن دعوة عنتهينا إن إلهي عاف ما تسريع عنه أسيه إلهي إنت خير ما الله إنا بدباديه والتنمو يمحبه يكالقعى إلهي سكون قليه وإلهي سبحانه وتعالى وقلبي قيل أسوله وجزاكم الله خيرا صلى الله وسلم على محمد والسلام عليكم.